dab khasaare hantideed geystay ayaa ka kacay kaalin ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgooyska Black Sea. Dadka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in khasaare hantideed oo aad u baahsan uu ka dhashay dabkaasi, isla markaana ay dadka ku guuleysan waayeen in dabkan ay damiyaan. Ugu dambeynna ay soo gareen dabdamiska gobolka Banaadir iyo Hormuud, isla markaana ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay dabkan damiyaan. Qaar ka mid ah dadka ka ag dhowaa goobta ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dabkan markii hore uu ka kacay koronto, isla markaana khasaare hantideed uu geystay, isla markaana waxaa dhanka kale la xaqiijiyay inuu jiro dhaawacyo soo gaaray. Qaar ka mid ah dadkii damiyay dabkan waa kuwaana qaar ka mid ah goob joogayaasha oo la hadlay warbaahinta. Waxaa la yiraahdaa waxaa lahayd dabkan wuxuu ku bilowday shidaal la shubayay. Shidaalkaas oo ahay basiin. Basiinkii markii la dhameeyey oo lagu dhameeyey shubiddii ayaa fuusta qaraxday booddii. Fuustadii ayaa dhibaatadan iyo dhibka noo geysatay. Oliya baqaarka ku jirtay, lacag cadiina ku jirtay, waxaa ku jiray sharciyaal dhulkii ku jiray, sharciyaal dhulkayga ku jiray oo 16 booso. Ana daala ku rooy lacag kaash ku jirtay, dollar ku jiray, ilaa culayska saaray inaan ka bixiyo rabay shalay, waa ka bixi waay. Banaanka waxa tiilay laba hanood oo bixdo shidaal. Haanka xataa meesha ma yeelan caag ay ahaayeen. Waa u jeeda meesha way xaarantay. Amaga caag madawga oo waxa ilo la shubay maxay ahayd sabtidii. Hadda dhibaatada dhacday waa u jeedin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo bandhiga. Waxa kale oo la sameeyay hantida meesha ku baabaada markay u yaraato shidaalka yiilay wuxuu ahaay 50 fuusto oo naftaha banaanka ay tiilay. 20 fuusto basiinka la shubayayna maxay ahayd waxa ka cayntaaba wax yar iska ahaay waxa. Waa gubteen waxba ma ka cayman saasay ku baabeen. Hadda waa u jeedin hantida meesha taalay. Hantida meesha ku gubatay hadda u yaraato 78 waa qiyaasta. Sabar loogeeda ku gubtay kaliya 16 sabar looga ku gubatay 16 sabar looga ku gubatay oo maanta meel loo raajin aan la soo hooyo lacagta kaashka ka sheegtay sadan shan milyan ku jirtay oo kaasha 1800 dollar ku jirtay wax kala shidaal iyo oliyo wax xisaabneen ay ahaayeen oo tirada ka batay oliyo ku jirtay basiina ku jiray nafta ku jirtay amanka banaanka way guuxeen mid waa la shubayo way gubatay waa u jeedin dhibaatada dareerka u gaartay waa u jeedin gurigan wuu gubtay waxaana sabab ahaa booyad 10 litir oo benzin ah waday matoorkeeda oo aan irwilka inta ka iibarsi qaldan aan u kicisay matoorka naga dhaaf oo yiri waa sax markii wax yar ka dhaqaaqana oo guriga iyo matoorka isla kacay gubashada saasaa sabab u ahayd waana qadar allah nagu dhacday alxamdulillah shukr rabbil caalamiin khasaare aad u culus aan u gaaray khasaare aad u culus waxaan la soo koobi karnaa aan u gaaray laakiin maal adduun waa la helaa nafsa lama helo waxa ilaahay maadisa maanta inaysan naf waxba iga gaarin dababka kaca goobaha ganacsiga ee ku yaala gobolka Banaadir ayaa sanadihii dambe aad u soo laalabanayay walow mararka qaar aysan suuragelin in dhaqso la damiyo maadaama wadooyinka yihiin kuwa cariiri ah halka kuwa kalena ay iminka fadhiyaan biyo fara badan oo keenay roobkii maalmihii dambe ka da'ayay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambaal, goobjoog Muqdisho.